wasaaradda haweenka ee Puntland ayaa agaasimo cusub u magacowday ururka haweenka ee degmada Puntland iyadoona munaasabad uu xilka kula wareegay agaasimo cusub lagu qabtay degmadaasi. Warbixintaasi waxay noo hayaa wariyahayaga Mowlid Maxamed Kooshin. Iyadoo ay wasaaradda haweenka dawladda Puntland u soo magacowday agaasimo cusub ururka haweenka degmada Puntland ayaa maanta waxaa soo gaaray wafdi ka socday wasaaradda haweenka, waxaana munaasabad kooban oo xilkaasi lagu shaacinayay ee ka soo qayb galay maamulka degmada taliyaha saliga haween dhalinyaro uga horeyntii waxaa munaasabadan ka hadlay Luul Jaamac oo Nuur, agaasimaha waaxda jinsiga iyo xuquuqsaanka Ladan Cabdi Faarax, agaasimaha waaxda xiriirka iyo gobollada iyo Aamina Maxamuud Nuur, agaasimaha waaxda tacdiyada iyo kahortaga, waxayna ka warbixiyeen ujeedada safarkooda. Maanta waxaan rabaa hadafka iyo ujeedka aan u soconno oo aan u nimi inaan idiin sharaxno. Hadafka iyo ujeedka aan u nimi waxa weeye, wasaaraddu waxay ka howlgashaa sagaalka gobol iyo degmooyinkeeda. Intii waxaanu ku yeelanay annaga ka wasaarad ahaan, waxaanu qaadanay hadafkii iyo ujeedkii ahaa in shaqada la daadajiyo oo la gaarsiiyo degmooyinka oo laga daadago magaalooyinka waaweyn. Hawa sida ayay digreetada wasiirka wasaaradda horumarinta iyo haweenka Maryan Maxamed Cali, oo intii ay timi Maryan Maxamed Cali aan aad uga mahadcelinay inay shaqada wasaaraddu ka muuqatay ka daadaga laamiga iyo degmooyinka oo shaqooyin badan xawli aanu ka qabanay. Marka reer Burtille waxaan ugu horeyn magacownay gabadhii, waxaan idiigu xajinay qalabayntii oo dhammaan qalabkii u dhammaystiran yahay, iyo aan maanta u soconaa inaanu bulshadii ka dhaadhicino. Waxaan u soconno xafiiska aan furayno, shaqaalaha la qaatay iyo degmadu inay la socoto. Aanu iri waxay tahay wasaaradda haweenku 12 sano jirtaa, 10 sano oo kamid a waxaana kamid ahay shaqaalihii wasaaraddu ka shaqeynay. Agaasinka ay maanta ladan tahay 8 sano baan ahaa xiriirka gobollada iyo weliba horumarinta haweenka. Burtille marka aan nimaano iyadoon cid kale noo joogin, xaawo nooga shaqeynaysa. Reer Burtille iyo xaawo oo maanta loo magacaabo inay ka mid noqoto shaqaalaha wasaaradda, waxay ka mid waxaa suura geliyay Allah weyna casa wajallaha ah. Midda koowaad, waxaan rabaa xaawo maadaama ay tahay hooyo runtii u taagnayd weligeedba inay shaqeyso, inay shaqadeedii sii laba shibaarto, kasbato haweenka iyo guud ahaan bulshada degan degmada Burtille iyo nawaaxigeeda. Dhanka kale, xildhibaan Xuseen Guuleed Xanaf iyo taliyaha saliga degmada Burtille ayaa dhankooda sheegay inay la shaqeynayaan xafiiska cusub oo laga furay degmada Burtille. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu la shaqeyn doono xaawo iyo ciddii kaloo noo timaada iyo cid kastoo ay tahayba. Waxa laala iyo wixii dhibaato lagu geysto tacadiya buliiskuna wuxuu ballan qaadayaa gacan inuu ka siiyo. Sidoo kale, Xaawan Maxamed Cusmaan oo loo soo magacaabay agaasimaha cusub ee ururka haweenka degmada Puntland ayaa dhankeeda sheegtay inuu xafiiskan yahay kii ugu horeeyay oo laga furay degmada Puntland, sidoo kalena wasiiradda ku ammaantay inay tahay qofka keliya ee shaqadeeda wasaaradda gaarsiisay degmooyin fog. Waxaan u mahadcelinayaa, Ilaahay baa mahadleh, Maryan, wasiirad Maryan oo ah wasiiradda aan oran karo waa wasiirad garan ka dhasha shaqada gaylaynkeeda iyo shaqadu meeshay ku haboon tahay. Waa wasiiradda daadajisay intaas oo sano oo Puntland soo dhisnayd oo anagu aan wasaaradda la shaqeynayno relative la ahayn, oo inta agaasimaha aanu dad isyaqaaninaha walaala marna magaalada Puntland oo garowga u jira 120 kilomitir oo excess ah oo ah dawladdii Soomaaliya degmooyinkii ugu horreeyay ay ka tagtay xafiis lagama furin. Ugu dhammaantii xogayaha dowladda hoose ee degmada Puntland Cabdiweli Cabdilla Faarax ayaa kelmado soo dhaweyna halkaasi ka soo jeediyey. Daahfurka xafiiska horumarinta iyo arrimaha qoyska ee degmada Puntland oo loo soo magacaabay Marwo Xaawo Maxamed Cismaan waa soo dhaweyneynaa. Mowlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC degmada Puntland.